howlgalkan oo lagu xaqiijinayay amniga deegaano dhowaan laga saaray maleeshiyaadka al-shabaab ayaa ururka 31-aad ee guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada shabeelle si looga hortago falalka shabaab ay ku dhibaateynayaan bulshada. Waxaa howlgalkaasi hoggaaminayay taliyaha ururka 31-aad ee guutada 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Guutaale Qataato iyo saraakiil kale. Waxaana la arkay ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka kuwaasi oo si taxaddar leh u baaray isu socodka dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka soo gala deegaanada ciidamadaas ay gacanta ku hayaan. Ururka 31-aad wuxuu qaabilsan yahay inta u dhaxaysa Balcad iyo Afgooye mar walba baagsi aan joogsi lahayn baan markina cadowga meelaha ay galaanba aan ugu daba tegaynay, waxaana ka sifeynay beeraha webiga saaran iyo meelihi ay ku dhuumaalaysa jireen oo habeenkii markan inta soo arursadaan markan ay carqaladeen ay ku sameyn jireen shacabka beeraleyda ayagoo mar walbaba markan baad ka qaada jiray sakowaad aan waxba ka jirin oo burcadnimahay markan ayaga mar walbaba ay baad ugu qaada jireen. Alxamdulillaahi markan waxay ahayd shacabka oo beeraleyda oo u dhaxeeya markan Balcad iyo Afgooye inta ka dhaxeyso aad bay markan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska lugta qaybta 12-ka Abriil waxay noogu hambalyeeyeen sida aan ugu hortagno cadowga oo qawaarijta oo markan oo mar walba markan waxay ahayd aan shacab iyo ciidanba ay isugu mid yihiin, haween iyo caruurna ay isugu mid yihiin, ay rabaan markan waxay ahayd inay dhinac ka maraan ay qirxiyaan. Marka waxaa kaloo markan oo jiro nidaam baan u sameynay gaadiidka kasoo dhex baxayay beeraha gudahooda, waxaan u sameynay inay damaanad yeeshaan ayagana markan la nabadgelsho cadowgana aysan ku soo hoos dhuumanin. Marka alxamdulillaahi shacabka aad iyo markan beeraleyda ay noola shaqeeyaan. Saraakiishan ayaa sharaxaad ka bixiyey deegaanada rasmiga horey looga saaray kooxda al-shabaab oo ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee amnigooda lagu xaqiijinayay. Halkan waa Sabyo aan maanta ku sugannahay, lama imaan jirin, waa la og yahay, waa meel waxay eheday ay ku dhuumaadeystaan oo godad badan oo jiinka webiga ah. Maanta Sabyo waan ku naaloonaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, kasoo bilow Afgooye iyo Balcad dhulka u dhaxeeyo meesha la yiraahdo markaan dhinaca Balcad kasoo bilaabo shirkadda Gumar, Macaashka, Dhiiqaaley, Deegaanley, Beerta Cali Mahdi, dhulkaas aaggan Balcad xigo ilaa Sabyo ku keen. Halkan waxay shantaraal u tahay Balcad iyo Afgooye, waa meesha shantaraalka u ah. Ilaahay baa ku mahadsan, dhulkaasoo idil waa laga sifeeyey dhinaca Afgooye. Marka la yiraahdo Sabyan hadda joognaa Arraymoog, ninka la yiraahdo Awgooye, Dajalaq, dhammaan tuulooyinkaas ayagana sidoo kale waan tagnay. Taliya Qataato oo si dhow ula sheekaysanaya saraakiisha kaga hooseysa howlaha shaqo iyo ciidamadooda oo deegaankaasi ku sugan ayaa waxa uu noo sharaxay howlgallo dhowaan ay fuliyeen ciidamadu oo ay ku guuleysteen inay fashiliyaan qorshayaal shabaab ay ku doonayeen qaraxyo ay ku soo geliyaan magaalada Muqdisho. Kooxdan qawaarijta oo markan waxay ahayd mar daa'ima ay soo maleegi jireen qaraxyo badan, waxaa ka mid ah markan waxay ahayd xilligi soonki markuu oo hal maalin ka dhinnay hal hoomey oo buuxdo oo ay damceen wixii soonki oo waxay 30 maalmood inta ay ku qarxi lahaayeen inay gudaha magaalada Muqdisho ay geeyaan. Alxamdulillaahi markan waxay ahayd waxaa gacanta ku dhigay oo fashiliyey ururka taliska lugta qaybta 12-ka Abriil. Kadibna markii gacan lagu dhigay xataa qaraxaas waa la yaqaanaa oo waxa waaye haddirtaan mar horaa markan waxa ahayd arrintaas la soo bandhigay. Markay ogaadeen in gacan lagu dhigay la fashiliyey ayay qarxiyeen. Waxaa kaloo jiro miinooyin ay maleegayeen oo gacan lagu soo dhigay oo la qabtay miinooyin badan oo markan ayagana ayagoo ay damacsan yihiin inay la soo galaan markan magaalada Muqdisho. Dhinaca adiga markan waxay ahayd ururka 31-aad ayagana markan waa fashilnay. Marka rag badan oo markan waxaa jira oo abaalmarin gaara in la siiyo ay mudan yihiin oo intaas markan waxay ahayd sameeyey.
ciidamada oo wajigooda laga dheehan karay tacadir ee feejignaan ammaanka la xiriira ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano ku yaala intuu dhexaysa labada shabeelle. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.